waxa gurdhaweyd magaalada Kismaayo qarax ka dhacay lagu dilay alle naxariistii Janaha ka waraabiye Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed ee fadhigiisu ahaa magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Soola Sheikh Cabdinaasir ayaa ku geeriyooday qarax gaadhigiisa loogu xiray oo ka dhacay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo hal qof oo shacab ah ayaa sidoo kale ku geeriyooday qaraxaasi Sheikh Cabdinaasir Haaji Axmed waxa uu ka mid ahaa jamacada ictisaamka wuxuuna ka tirsanaa culimada sida waaweyn uga soo horjeeday una dhaleecayn jiray ficilada iyo fikrada ururka xarakada Al-Shabaab marxuumka ayaa safar ku joogay magaalada Kismaayo halkaasoo isaga iyo culimo kale ay u joogeen inay bulshada u gudbiyaan maxaadirooyin ku sahabsan hanuunka quraanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Kraasha wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe iyo madax kale ayaa ka tacsiyeeyay geerida Sheikh Cabdinaasir wadaadda ay saaxiib dhow ahaayeen Sheikh Cabdinaasir Haaji ayay hore loogu dilay Soomaaliya waxaana ka mid ahaa Sheikh Axmed Cabdiraxmaan oo boosaaso lagu dilay December 2019 iyo Sheikh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo garowa lagu dilay Febraayo 2013.